يا بعد الصحافه بولشويينتا الصوماليه ميل كستو اي جوغان waxaan bogaadinayaa xildhibaanada maanta idin hortaagan ee u diirnaxay waddankooda hooyo kana murugoonaya tijaaha siyaasadeed iyo marxaladda adag ee waddanku ku jiro maanta waa maalin dastuuri ah waa bilowgii furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa maalin madaxweynaha qaranka dastuurka xaq u siinayo inuu furo kalfadhiga soona bandhiga wixii uu qabsoomay iyo hawlaha hortiminta u leh siyaasadda guud ee xukuumadda sidaan u jeednay qodobada madaxweynuhu waxay daareen arrimo fara badan waxaan san rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la walaago muddadii 2 sano ahayd ee dawladda la joogtay maxaa qaldamay ee aanu madaxweynuhu maanta soo hadal qaadin halku dhigii Soomaali heshiisa maxaa ka hirgalay halkee xaal ku maraya wada noolaashiyihii bulshadu heerkee taagan yahay tayadii laamaha dawladdu ma kobceen wada jirkii iyo isaaminidii bulshadu ma taaba gashay intaas oo arrimood markaan qiimeynay waxaan noo soo baxday in tijaaha siyaasadeed ee waddanku gaar ahaan arrimaha la xidhiidha rajadii waddanka wada noolaashiyihii cadaaladii iyo sinaantii musuqmaasuqii wada tashigii kalsoonidii bulshada in gabi ahaanba dowladda maajid jirtaa ay ku fashilantay rajadii bulshaduna god dheer ku sii dhacday haddaan sii faahfaahiyo fashilka dowladda waxa rukunno u ah sidaan horeba u soo sheegay waxaa sii kala fogaaday wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshada waxaa kala tegay maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka sababna ay u tahay siyaasad xumada baahsan wada xaajood la'aanta kali talisnimada ku tagrifal awoodeed dastuur beddelidaan loo dhammaystirnayn iyo halku dhig dhowaan caado u noqday dowladda oo ah cidna loo joojin maayo laba waxaa gobol kasta ka socda dagaal beeleedyo lagu hoobtay kuna dhinteen dad aad u tiro badan welina aan madaxda ugu sarreysa waddanku ka hadal marka laga reebo maanta oo uu madaxweynuhu soo hadal qaaday halkaana ay ku fashilantay xallintii khilaafaadka bulshada waxaa gebi ahaanba fadhiid noqday wasaaraddii arrimaha gudaha ee doorkoodu hadduba heshiisiinta bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed waxaa lumay jihayntii siyaasadeed ee dowladda federaalka waxaa abuurmay dhaqan cusub oo madaxda dowlad goboleedyadu xukunka iskaga joogayaan iyagoon doorasho qaban sababna ay u tahay damaca dowladda federaalka oo rabta inay iyaduna waqtigeeda si sharci darro ah ku joogto iyadoo ku marmarsiyoonaysa doorasho qof iyo cod ah oo aan suurtagal ahayn waddankana suurtagal ahayn marxaladda lagu jiro waxaa lumay kalsoonidii bulshada waxaa soo ifbaxay dhaqan uguba oo dhulkii danta guud shakhsiyaad ku dhow dowladda lagu mulkeeyeysiinayo waxaa xataa baxsan waayey xabaalihii ay ku duugnaayeen dadkii dhiiggooda u soo horay waddankan waana wax laga subxaanalaysto gebi ahaanba waxaa jirta taya xumo baahsan oo saamaysay laanta fulinta iyo dhammaan hay-adaha dowladda kuwaas oo aan ku dhisnayn karti iyo cadaalad ay ku samata bixiyaan waddanka halkay noqon lahaayeen adeegayaal bulsho waxay isu beddeleen ka adeegtayaal bulsho dowladda oo ku mashquushay dhaqaale urursi baahsan ha ugu daraato dhibka haysta dadka sharafta badan ee ku nool caasimadda muqdisho oo wajahaya culaysyo dhaqaale cashuur qof loo xidhay dakhligii gudaha oo shirkada gaara la siiyey adeeg la'aan ganacsato shuraako lala yahay oo u heshiiyey danyarta gaar ahaan korontada iyo biyaha oo noqday kuwa lacaga xaddaafa looga qaada bulshada masaakiinta iyadoo weliba ay u dheer tahay adeeg xumo cashuurta laga qaadana aan haba yaraatee dib loogu soo celin waddooyin xiran marka roobab da'ana ay gebi ahaanba caasimadda magaalada muqdisho isu beddesho biyo fariisin ugu dambayntii marka laga tago fashilka siyaasadeed ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dabadaba waxay dowladdani ku darsatay dhaqan aan islaamnimo ahayn soomaalinimo aan ahayn gobonnimo aan ahayn oo ahayn muwaadin soomaaliyeed ay u adeegsata hay-adaha amniga oo shisheeye waddanka dibaddiisa gaar ahaan kenya tiraba waa markii afraad ee madax soomaaliyeed lagu hagardaameeyo caasimadda nairobi ee dalka kenya intaasoo isbarkan mudanayaal iyo marwooyin waxay qiimo tireen dowladnimadii nidaamkii cadaaladda ku salaysnaa iyo wax wada lahaanshihii waxaa mugdi ku dhacay rajadii waddanka waxaa god dheer ku sii siqaya qarannimadii ummadda soomaaliyeed ku naaloonaysay maanta waxaan bulshada soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago bulshada dhabarka adag ee kasoo badbaaday arrimo fara badan kasoo badbaaday waxaan rabnaa inaan la wadaago inaad naga filataan isla xisaabtan dhaba kor joogtayn iyo inaan ka hortagno siyaasad xumada ka taaba gashay waddankeenna laalana damaca guracan kuna soo dabaalna xaydaabka sharciga ee u dejisan waddanka sida dastuurka iyo xeerowsaadku noo jihaynayo tallaabo kasta oo dastuurku na siiyeyna aanu ka qaadno dowladda maanta jirta iyo guddoonka baarlamaanka 11-aad uu hurdadii ka kacay
إن هو حلقي أمس نانتا كبحي دكتور سوماليين نحن كعد سنة يا مركب كوادين ودعيان بارلمانكا وهاي أدي اللي حساب تام اللي هاي هذا هكله قرحين لهاي دولة نمدا إن أي هردة يوم هو هاي سيدا يهينو يا رما دن دن كخاص كأي كبحان أيان هو هاي سيء وسوي شيئين لها أنت أسك جدال سيدا حلبان نضو شيئين وركض ومدة سوماليين ود أكتهاي ما أنت واحد قرصون متشلان labada sano baarlamaanku waxa uu fiirinayo indhaha ka daawanayo madaxweyne xasan sheekh oo 70 jir ah aqoonyahan ah iyo xukuumadii uu soo dhisay ra'iisul wasaare xamse abdi barre oo intaas ba la fiirinayo xaaladooda iyo habdhaqankooda waxa ummada soomaaliya sida ay maanta maqraantiga ka tahay shacabka soomaaliyeed maqraantiga ka yihiin xilimaanada iyo dadka indheer garadka soomaaliyeed garanayaan waxa ay ku sifowday madaxweyne taladii la cararay aan cidna warsanayn wax kasta garanaya تيسو أجو أنت هاي تلاك على علة وداعين تيسو أي أشر أنت هاي إيوه حكومة هردة أو تيلا أنا أو كوربشن يمسخ ماسق يأود ذي أي وريشسي كبهو بي إيوه قدام بارلمان أو عن حشونين أو شقدي يس إيوه شرفته ولي هاي يمسؤولية دو مدة عن إن لا دور تاي عن أوجين حكومة دي مدحتوية دي ودعي أو شاب كوجالي أنت أسبع إن شاء الله وحن ديارنا هاي نانو حكا قبلنا أنت إلهي نجرسيو أيان ديارنا هاي shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in maanta la taagan yahay iskoys adag dalku xaaladaha uu maray wax laga sheekeyn karo ma ummada soomaaliyeed oo maqraanti insha Allah idinka Ilaahay waxa rajaynayna xilimaanadan hadda halkan taagan iyo xilimaano kale oo badan iyo kuwa kale insha Allah rajaynaynaa inay tubta wanaagsan ka eegi doonaan iyo mas'uuliyadda Allah garbahooda saaray ay dalkan u dhaarteen inaan insha Allah wax ka qaban doono inay gaadhi xaaladii laga aamsanaan lahaa inay dhaaftay ayaan insha Allah rajaynaynaa intaas waxaan raacinayaa madaxweynuhu waa oday inuu talada dib u fiiriyo inuu albaabkan muxuu ahaayay iyo taladan uu kaliigi uu dhinaca ku qabsaday intuu iska daayo inuu odaynimada iyo aqoonta iyo garashada iyo daada intuu qiimeeyo iyo waayo aragnimada khibrad uu leeyahay inuu dalka xaaladiisa uu hoos u eego oo waxan lagu jiro uu ka baxo indhihiisuna ay hoos fiiriyaan xukuumadan tay la'aanta ah oo meesha ka baxday corruption ku safowday iyo awood la'aantana dib u eegis lagu sameeyo insha Allah ayaan rajaynayna wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh xukuumadda waa dhalisanahay waa dhalisanahay waa dhalisanahay ma ina duulaan kuna leen xukuumadda ridina ma aan walba intuu madaxweyne imaado oo mutaqaan halka uu ka hadlo macluumeen ma sameeyneysaa xaarna itus itaabsi bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa weeye aamin maxamed mursal aamin eelay cabsi cabsi arintada cabsi cabsi maanta way ka badan tahay waxaan rabaa ilaa halka ka soo jeediyo kulay wixii war ahaa xidhiidhadii igoo horeeyay ayaa sheegay ma ahan inaan dhaw ku jeena inaan qof xubeyna ma ahan inaan madaxweynaha xubeyna ma ahan gaar inaan xubeyna ma ahan inaan waxa isha gudoomiye baarlamaan wax ka sheegayna ma ahan waxaadna wadanka inuu lagu isku istaago oo sidii mar hore balanqaadkii mutaqaana la sheegay halka laga cadeey aniga kulli madaxweynaha rabaa inaan fariin yar halka hawada u mariyo mudan madaxweyn aad iyo aad ugu fiican tahay dib u heshiisinta anagu waxa u baahanahay 5 maamul goboleed oo garbaha is heystaan oo adoo hoggaaminayo go'aamo idin ka soo baxay in baarlamaanka la imaado laakiin muxuu ahaa sidii maanta loo waxay dhaceen oo kale oo buulaan maqan tahay oo muxuu ahaa isha maamul goboleed laftirkooda ayagoo fadhiya haddana aan faraxsan aan ognahay yeesan dhaceen annaga waxa waa baarlamaanka xisaabtan badan ayaa u taasho waxaan runaatan u dambeeyso oo markii muxuu ahaa isha dastuur laga hadlay in qaato waxyaabaha u dambeeyay shuruuci badan ayaa loo yaala baarlamaankan waxa waa ariga 4 sano baarlamaankan ku soo dhex jiray mutaqaana sida ummado dhan waxayna leeyahay mutaqaana baarlamaankii ugu xumaa waay shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax badan haday qaldimay wax badan waa sax doona hadii Ilaahay idmo golaha shacabkan waxa anagu isku buuqin anagu qof aan baareen inkastoo mutaqaana wax yar hadda fariyalka gudsadan ra'iisul wasaaraha haddii kor wuxuu sheegayba 64 sano qofkii gaaray waa in qabr lagu sii tuuraa mudan ra'iisul wasaaraha anay qabriga hor noo sii dirin waa laga sii horeeyaa waxaan naga horeeyay madaxweynaha iga weyn aniga gudoomiyaha baarlamaanka iga weyn welina waa noolahay mudan ra'iisul wasaare marka arinkaas ma aqaan ulajeedada u dalheedaad leedahay mutaqaana 64 sano qofka duugaar waa in xabaalaha lagu sii daraa marka wili waa noolnahay waa yaryarna ani kulaysaas buu 65 sano kaliya ayaan jiraa marka noolal badan waa sii rabaa inaan sii joogana waa rabaa marka waxaan leeyahay annaga xidhiidhada sharafta leh ha u soo jeesteen wadankan sidaan mutaqaana umadax ugu qaban laheen dagaaladan mutaqaana gobolada ka socdo qawaarijka la dagaalankeedii shuruucda noo taasho laakiin maalin walba intuu madaxweyne imaado oo mutaqaana halka uu ka hadlo macluumeen ma sameeyneys waxaanna itus itaabsi xukuumadda waa dhalisanahay waa dhalisanahay waa dhalisanahay ma inaan duulaan kuna leen xukuumadda ridina ma ahan waa dhalisanahay hanaga garbaxdo halala xisaabtoom xukuumadda degmada loo qeyna deeqda Soomaali dhamaan meel walba dagaal uu ka socdo degmooyinka guud ahaan gaar ahaan degmada Luuq waxaan ognahay
dagaal dhibaatadii Soomaali loogu ma sheekeynaayo maxaa lahay waan soo aragnay marka dhiga socda hal badbaadiyo بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد مركوات وحان هل كان باق نبضات أنو درينا ولا لها محال لها يكود دقال لما يدق مذ اللوق أو نبات بضن محال لها يكد عضي أو هنتيذي لقبي شعب كي محال لها يكود ما نوي دقال السلام أقنهي ويلون باق مرنا كون انت ويلكم مرنش دقال سيدي سبه عد كقوليستين ملها صدق كيسنا صومالي أي صدق قال ما ين إلى هدا عد كقوليستين ملها دقال محلها وخساري سواء سؤالك ناي مركز الشعب كصومالي ولا لها رحم كأ إز دقالي أو دقال هذا قبلي إلا جس ودالي وحنوجو باقينا إن دقال هذا مرنا سيد دقال لو جوجي أو محلها كشقيان هر مركز ولا نمضى درس نمضى كشقيان degmada Luuqayna deeqda Soomaali dhamaan meel walba dagaal uu ka socdo degmooyinka guud ahaan gaar ahaan degmada Luuq kan hadda ka soo cusboonaaday oo maxaa lahayd dhibaatooyin badan abuuray waxaan leenahay shacabka ku dagaalamay si degdeg ah u joojiya waxaan ognahay dagaal dhibaatadii Soomaali loogu ma sheekeynaayo maxaa lahayd waan soo aragnay marka dhiga socda hal badbaadiyo maxaa lahayd hantida gubanaysa dhiga socda inta oo dhan waxaan maxaa la ku baaqay in la joojiyo ha ogaadaan walaalaha dagaalamay dagaalka qabaliga kan dhintay iyo kan dadka dilayba labadaba ahlu naar way marka naar aan la kasban aakhiraha loo shaqeysta maxaa la hay mustaqbalka loo shaqeeya wadanka amnigiisa maxaa la laga fikira maanta qofkii dagaal hamuun u qaba khawaarij hala dagaalama wadanka amnigiisa ka shaqeeya laakiin dagaal qabali ah waxaan rajaynayaa inuu inta nooga kaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan waqooyi ila koonfur waxaan leenahay amniga iyo nabadda iyo horumarka aan ka wada shaqeynay barakallahu fiikum sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama madana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka marti sharafka assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh madanayaal iyo madaxweyne furitaanka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaar ah u leh labada gole sida uu qabo qodobka sagaashanaad fardhidiisa ga ee dastuurka waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu furayo loogana dhageysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xubnaha baarlamaanka xaaladda guud ee dalka ugu horreyntii aan warbixin kooban idinka siiyo safar shaqo oo aan ku tagnay wafdi aan hogaaminayay oo marti qaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga iyo guddoomiyaha madasha Qudus aan kaga hadlay intaan halkaas joognay waxaan ka qayb galnay shir caalami ah oo rasmi ah loogana hadlayay arrimaha qadiyadda Falastiin arrintaas oo aan ku cadeynay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin sidoo kale waxaan safar shaqo ku tagnay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti jamhuuriyadda Jabuuti aniga iyo waftigeyga waxaan kulamo la qaadanay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti waxaan isla meel dhignay arrimaha soo socda kow inaan adkeyno xiriirka walaaltinimo ee labadeena baarlamaan labo kor u qaadidda tababarada howlwadeennada iyo aqoon isweydaarsiga heer sare ah ee labada dhinaca kale waxaan safar shaqasaas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda jamhuuriyadda Kenya halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17-aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada bariga Afrika kaas oo looga hadlayay xalinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyay ee Soomaaliya ka qayb gasho e,
كاس أو أها أيا وحان شركاس تجيدي قد بد أن أوها لي مهمدة أي صوماليا أولا هاي كبيرستا أوركاس غارهان كالين تكاغا أدن بارهمان كصوماليا كاس مهمدة غارتا أوزلي هاي بارهمان صوماليا كبيرستا أوركا غارهان كالين تكاغا أدن بارهمان صوماليا وحان صوبالا قاني intaan kalfadhigaas sanad aan joognay inaan soo saarno kalfadhiga sanad ee baarlamaanka waxaan ballan qaadnay in kalfadhiga sanad aan soo hurno xildhibaanada Soomaaliya uu ku meteli lahaa baarlamaanka ururka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika مدن مدح ويني مدن ياشا شرفت له وحان قود ما قوبن إذن كسينا يا أو لها أقب صومي قولها قولها الشعبك لباتيني سغال لبكن لباتيني سدح قلوحو وحو مهمد قار أسيي أخيمها وحك بدل دستور كوميل غاركا وحانا لانسهيي افر اطب اغوهر قولها وحو انسهيي هنت الشرقية ديو مهم اه دولة بدلك دبوغيست الدستورك إيو كوات لبات سدحات إيو أفراد الدستورك نمبر سدح وحو ميل مريي قولوه حسافيرك سند ماليديتك لبكن لباتني ميزانيدة لبكن لباتني أفر شن حيرك رقوبلاتك إسكاشيك لغالها بريق أفريكا EAC intisa shariyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka todoba intisa shariyeed maamulka Soomaaliland oo loo arkay in uu dhabta dalka ku yahay sidoo kale oo أخرين تكو أو مرايا أخرين لغو أنسحين دونو إن شاء الله هدي لاي وقرابه سدح وحيد شانات مدن مدى حوينه قدون كلا بدا أغل مدن ياشا شرفت لك هرتبين سين دونا هدي الله وقرابه hergelinta qorshayaashi iyo jadwaladii kasmaanyu ku soo diyaariyay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan kasoo gudubtay kalfadhigii afaraad dhimaystirka dib u eegista dastuurka shuruuc cusub ee ay xukuumadda soo dowladda iyo wax laal wixii laga marmaan u ah in madana madaxweyne madaniyaasha sharafta leh taariikhdu markay ahayd January 20 الدستور كان لمان هلبانا ذا لبا ذا قولة أجبات كود الدستور يقع وحي جهد بذن قليين كدودستا أفرت
ugu ansixiyay taariikhda markay ahayd 3 Maarso 2024 otobiyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka jamhuuriyadda maanta inaan mahadcelin u soo jeediyay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xubnihiisa sida ay ugu fideen sidii loogu saari lahaa dadaal aad u badan ayna suurtagali weysay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labadiisa aqal shan amniga guud ee dalka mudane madaxweyne soomaaliya oo si rasmi ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada shacabkeena waxaa calama hadiis ah in kooxaasi laga saaray degmada qaar kale oo badanna hadda lagu guda jiro ka saaridooda waxaan mahadgaar ah magacayga magaca kan golaha shacabka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud oo in muddo ah goobaha furmaha dagaalka joogay sidii ay ugu guulaysan lahaayeen la dagaalanka kooxaha cadowga ku ah dadkeena iyo sidaa daraaddeed waxaan ruushka ayaa ku gacan seeray soo jeedin ka timid Erdogan oo sheegay inuu dhexdhexaadinayo ruushka iyo Ukraine si dagaalka loo soo gabagabeeyo ka soconaya dalka Ukraine oo muddo 2 sano ah cagahaasi dhaafaya. Kadib kulan shalay Erdogan uu la qaatay dhigiisa dalka ruushka Putin oo ay ku kulmeen shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai ee loo soo gaabiyay SCO ee ka socday Kirgistan ayaa waxaa labada mas'uul kulankaar ah oo ay wada yeesheen waxa ay uga hadleen arrimaha gobolka gaar ahaan dagaalka Ukraine. Afhayeenka Putin Dmitry Peskov ayaa hadal uu siiyay warbaahinta Ruushka gaar ahaan telefishinka RT ayaa waxa uu ku cadeeyay inaysan suuragal ahayn in Turkiga dhexdhexaadiyo Ruushka Ukraine isagoona aan bixin sharaxaad dheeraad ah. Afhayeenku dhinaca kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maantooda hadallo gaar ah waxa uu la yeeshay Amir Sheikh Tamim bin Hamid Al Thani iyagoona ka wada hadlay habka loo xoojin karo iskaashiga labada dal. Kulanka oo dhinaca socday shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai ee hadda ka socda Kirgistan, Putin ayaa ku amaanay Amiirka dalka Qatar dadaalka dhexdhexaadinta iyo arrimaha bini'aadamnimo ee dunida uu ka geysanayo maadaama Amiirka dalka Qatar uu shir la qaatay
madaxweynaha dalka Ruushka waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine iyo sidoo kale siyaasadda Ruushka ee wadamada dhaca bariga dhexe. Qatar waxay door dhexdhexaadin ah ka qaadataa maxaabiista iyo caruurta ee isdhaafsadaan Ruushka iyo Ukraine muddada uu dagaalka socday, halka sidoo kale ay dooxo tahay dhexdhexaadiyaha ugu weyn ee Hamas iyo Israa'iil.